muddo badan horta waa ka maqnaa hargeysa teeda kale hargeysana sidii misluud ugu nahayba waa hooyga fanka fanaaniintii ka helaysay bandhig fanaadkaaga waxay sheegeen in dhanka calaalka aad ku dheerayso maxaa sababay loo oranayaa waxa sababay horna waan u sheegay meelaha horna waan ka sheegay maxaydii calaalka iyo heesahan waliba degan ee aan qaado waxa jira inay ka maqnaayeen fankeena خالد كامل soo dhawow ku soo dhawow Mizan TV caawo fankaagi ayaa loo diyaar ahaa in iyo showgaaga maxaa kugu dhaliyay inaad bandhig fanaad ku qabato Hargeysa iyo waxay ugu dhaliyay muddo badan horta waa ka maqnaa Hargeysa teeda kale Hargeysana sidii misluud ugu nahayba waa hooyga fanka ha ahaato saas oo ay tahay waxaan weeyay meeshii aan ku bilaabay fanka marka waxay sameeyeen saxiisa gooniya inaan maxaydi bulshadii ku noolayd Hargeysa inaan u sameeyo bandhig maxaydi aan isku arki doono waxaan leeyahay waa inoo yahabeen dambe insha Allah iyo Montreal dowdika heesaha aad ku soo bandhigi doonta ee cusub maxaa kamid waa way bidayn heesa badan baan ugu talagalay maxaydi aad ugu ilaa laba ilaa saddex waa ka gaarsiin doonaa insha Allah iyo wixii kale aan ku sii ku dar doonaba sadan fanaaniintii ka helaysay bandhig fanaadkaaga waxay sheegeen in dhanka calaalka aad ku dheerayso maxaa sababay loo oranayaa horta way u bidayn sax calaalka liima aha laakiin way u bidayn waxa sababay horna waan u sheegay meelaha horna waan ka sheegay maxaydi calaalka iyo heesahan waliba degan ee aan qaado waxa jira inay ka maqnaayeen fankeena sidaa darteed kaalinta inaan buuxiyo ayaan maxaydi ku talagalay oo sidaa darteed baa markaa hadda aan ugu tilmaamana.